wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilowday magaalada Ceyrigaabo kaas oo lagu beegsanayo isla markaasina lagu nadiifinayay xayndaabka gudaha ee isbitaalka weyn ee magaaladaasi iyo sidoo kale goobaha qashinku yaalo ee magaalada Ceyrigaabo waxana ololaha nadaafadeed oo wasaaradda caafimaadku wiigiiba maalinta Khamiista samayso ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee kala duwan ee gobolka Sanaag kadib ololahaasi nadaafadeed waxa Star TV la hadlay madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Maxamuud Barre Diiriye oo faahfaahin ka bixiyay muhiimada ololahaasi leeyahay waxa lagu qabtay su'aalka iyo go'aansashada dhammaan goobaha caafimaadka ee gobolka Sanaag barnaamijka caafimaadka ee ololaha caafimaadka iyo dowladda tixgeliyo wareegtadii wasiirka ahayd oo ahayd in wiig walba la sameeyo ololaha nadaafadeed waxaan maanta kor qaadnay oo aanu qabanay olole nadaafadeed taasoo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha caafimaadka ee gedisan iyadoo kor loogu qaadayo nadaafadda guud ee goobaha ay ka shaqeeyaan isla markaana lagu ururinayo wixii qashin ahaa ee goobaha ee dhibaato u keenayay caafimaadka runtii iyadoo laga duulayo wareegtada wasiirka waxaa la go'aansanay ka gobol ahaan wasaaradda caafimaadka gobol ahaan in wiig walba la qabto ololahaas goob kastoo caafimaad oo ku taala magaalada madaxda ku taal degmooyinka tuulooyinka dhammaantood in goobahaas ay furiyaan dadka caafimaadka mas-uuliyiinta kale heer gobol iyo heer degmo ee wasaaradda caafimaadku in fiiriyaan ololaha caafimaadka si kor loogu qaado nadaafadda guud ee caafimaadka loogana hortago cudurrada waayo waxaa mahmahaba jirtay inta qashinka ku jira iyo cudurku ku jira ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta sida Cabdiraxmaan Axmed Elsari Star TV Ceyrigaabo.